xaflada ku dhawaaqida madashan cusub ee rajo ee xalay looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin siyaasiin Soomaaliyeed xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya aqoonyahanno haween iyo waxgarad waxana laga hadlay sababta keentay ku dhawaaqida madashan cusub ee rajo oo fikirkaasi uu soo bilowday sanadii 2007 si looga samatabixiyo dalka Soomaaliya xaaladaha adag ee uu haatan marayo waxana ku midaysan siyaasiin Soomaaliyeed oo caan ah iyo ganacsato kuwaas oo sheegay inay u istaageen samatabixinta dadka iyo dalka Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaan Saacid oo ah hormuudka rajo ayaa ka warbixinaya hadafka madasha rajo loo aasaasay Aawo waxa aan ku dhawaaqnay waxa weeyaan madasha rajo waa madal siyaasi ah waa madal afkaarta siyaasiga ah lagu kubciyo oo lagu hormariyo danta jirtaa waxa weeye fikrad siyaasi ah oo salkeedu yahay badbaadada Soomaaliya ay u baahan tahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado badbaadada Soomaaliya u baahan tahay waxay ku jirtaa kartida iyo dadka dalka dadka Soomaalida danta weyn waa intaas waxaan u ololeynaynaa oo aan u taaganahay dadka Soomaalida dawladda Soomaalida axsaabta iyo madalada kale oo jira dhammaantood inaanu ugu baaqno hal la iskaashado sababtoo ah iskaashi keliya ah lagu gaari karaa ujeeddada badbaado sidaa la aligeed dad u ololeeya badbaadada dadku inuu isku duumo nooc uu yahayba dowladdiisa axsaabtiisa dadweynihiisa ganacsatadiisa dad nooca u ololeynahayaanu nahay ma nihin xisbi siyaasadeed waxaa laga yaabaa markaan dal yeelanno marka midnimada iyadu soo laabato marka sharafta iyadu soo laabato waxba nagama hortaagna inaanu noqonno xisbi waana laga yaabaa inaan noqonno laakiin maantayto ma nihin xisbi waxaanu nahay madal u ololeynaysa Soomaaliya ha badbaado ha midowdo ha israacdo gudoomiyaha baarlamaanka Kenya Faarax Macalin iyo siyaasiga Cali Khaliif Galeer ayaa si weyn uga hadlay aragtidooda xaaladda dalka Soomaaliya si loo noqon lahaa masaajidka lagu carin lahaa haddana balaayo kala degtay waan ogsoonahay wadaadkii ha lagu baxsaday la yiri waa lagu baxsan waayey odayaashii cuqaashii iyo oday markii ha lagu baxsaday la yiri waa lagu baxsan waayey aqoonyahankii mid warlord u noqday maxay ahayd personal assistant oo luqadda iskugu hagaajiyay iyo mid maartay kaba shaqeeya fidmadii oo ku doona wasiirnimo iyo madaxtinimo iyo wax kalenimo un qoysnimo iyo qabiilnimo iyo oo isla wixii aad yurub ka tagsi antaad waday mise aad meel yar ka shaqaynaysa aad ka sameyn weyday oo soomaali haddaad tagtaa ma dhowrka $100,000 heshaa ood soo noqotaa aad ku dhisataa guri maraykanka mise yurub mise anyway mise kenya marka wax badan baa lasoo arkay ana waxaan ahay dadkii u ololeeyay sheekh shariif iyo dadkii la midka ahaa ilaahay sheegi kara meelaha aanu maray khatartaan u galay iyo inta meelood oon maaragtay aan soo maray iyo dadkii markaa un ururka ay iswateen maantan uma arko dhibka weyn soomaaliya inay haysato iyaga aan ahayn shariifka speakerka waxaan isku aragnay in front of intercontinental hotel asagoo doonaya speakernimo ee ceenka markaasaa intaan xisaabtamay baa iri war soomaali hawiya lagu soo jabdaarood lagu soo jab isaaq waxba laguma hayo inkasta warshow kuwan yaryarka ee baa dadkii meel geen lahaa ummaddi badbaadin lahaa dadkii ku farxay oo u ololeeyay ninkaa yar oo shariifka ee warkan un maaragtaya hataa hadday noqoto inuu maaragtay cirtiisa waba iska yartahay uu cir yar yahay bal waxoogaa keliya hala darjiye haddii la doonay laakiin soomaali inteeda kale sharaf ha ku sameeyey hadday wax kalaad uu bixisan kuwii hore ana loo bixin iyo sakiin iyo midi iyo waxaad u bixisan meel aan lagu khasaarin ma leh hadda waxaanu haynaa rajo way badan yihiin yaana ka dhigin wax tartan eh let us see how we can combine these forces and bring them together maxaa dhe lama gaarin soomaali political contest iyo kenya oo kale ay ka dhacayso lama gaarin horta waddankii ha la sugo marka waddanka la sugay you need to combine your forces your energies your ideas waa inaad kulli la wada combinegareey oo dadka isla wada shaqeeyo war waxaan laga hadlayay laleeyahay oday dhaqameed war oday dhaqameed loo yeedhayo
ومدلّا بس الدحويق الله حين أيه أو أنه كجب حدونا دباتوينك إن هي الدولة لا أنت الحكم لا أنت أضيع دقمات بقول يشان يصدنا هي ولا ينكين إنن سديت بقول يشان يلا باتنا ليدي ويحولنا مكين أيان أرمي في أنت هاي أرمي في أنا الله هاي ورثاس إننا ورثروب كهنا لقى باندي turkas ana laga baandhay laano sida dabti waxa weeye meeshii ku dambeynaysa waa aragna xamdi maxamed kadiye university tv nairobi